shirkan oo ku saabsanaa sidii garsoorka dalku ugu adeegi lahaa dadweynaha iyo buddhiga garsoorka ee qorshaha shanta sano ee soo socota, isla markaana ay ka soo qayb galeen madaxda garsoorka ee gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha maxkamadaha ee dalka. Shirkeennan wuxuu ku saabsanaa saynu wada ognahay shirweyne garsoorka uu sannadkiiba mar qabsado oo uu kaga tashado danihiisa iyo sidii ugu adeegi lahaa dadweynaha, ugu shaqeeyo iyo istaraatiijiyadda shanta sano soo socda sidii dhig ugu samayn lahaa ayuu ku saabsanaa. Runtii midho badanna way ka soo baxeen. Haddaan dib u eegno shalay iyo maanta wixii aynu kororsanay, runtii aad baanu ugu riyaaqnay, waxbaa noo kordhay, faa'iidooyin badan baanu kala helay, waana lagu shaqo tegaya haddii alla ka dhigo. Waxaanu kaloo faa'iido ka helay inaanu jaanis u helo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, oo aanu baahiyaadkayagii maxkamad ahaan heer degmo, heer gobol, heer rafcaan aabkayaga ugu sheegno. Waanu naga aqbala wixii suurtagal ee noo qabto degdega. Hawshaasa si fiican bay ku dhammaatay. Waxaan kaloonu mahadnaqnaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo noo suurto geliyey shir sannadeedkan oo aanu maanta iskugu nimid annagoo ah guddoomiyaashii dhammaan maxkamadaha dalka, cidhif ilaa cidhif inaanu halkan isugu nimaadno, labadan maalmood ku lafagurno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo dhiman, maxaa caqabada iyo wixii dardaarana. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulankani kulan barakaysan buu ahaa. Waxa keliya meesha yaalla inaan inaguna aan muxuu ahaa waxaan qaadnay waa risaalo. Waxaan u sidnaa wax cirkii dhulkaba ay diideen. Ilaahay baa u bandhigay ammaanaadka cirkiiyo dhulka way diideen, bini'aadamka ayaa qaaday. Waxaa malaha alinsaanu innahu kaana daluuma jahuula. Ilaahayna hanoo fududeeyo. Waxaanan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, dardaarankaadna siisay aad buu muxuu ahaa qiimo leeyahay. Xitaa khudbadda uu noo jeediyey maanta waxay ahayd shidaal bay ahayd mugti, baabuurta shidaal baa lagu shubaa. Haddii shidaal ay weydo muxuu ahaa baabuurta ma socoto, laakiin tirtirsiin iyo waxay ahayd muxuu ahaa khudbad aad u qiimo badan. Waa inaan inaguna ku dhaqanno, waa inaan gaadhsiino muxuu ahaa gobolladeennii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mugta inuu ina kulmiyo. Guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa u mahad celiyey guddoomiyaasha iyo howlwadeennada maxkamadaha dalka, waxaanu ku booriyey in si cadaalada ay dadka ugu shaqeeyaan. Shirweyneheennii ay isugu imanayeen guddoomiyaasha maxkamadaha waddanka oo dhan si fiican buu inoogu dhacay. Ujeeddadeenu ka lahayn waynu gaadhnay, qastigeenu ka lahayna waynu isugu nimo. Waxay ahayd inaynu fadhiisanno oo bal wixii aynu qabannay sanadkiina dhaafayna aynu eegno, wixii caqabaday naga hor yimina isla sheekaysanno oo isweydaarsanno, sanadka soo socdana aynu nahno, aynu dardar gelino, shaqadaynu qorshayno. waxaa kaloo inoo baal socotay daraasadii qorshihii shanta sano ah diyaarinteedii, iyadana waa wada aragteen, waa ka qayb gasheen. Waxaa kaloo halkan anugu idin ka soo jeedinaya ka caddaynayaa shaqo fiican ba haysaan. Shaqadaasi waxa weeyaan shaqadii ugu cusleeda waddanka haysaan. Gar qofka loo dhiibay layidhi garqaad, ee weliba layidhi zamankan garqaad, ee weliba layidhi dadka zamankan nool u garqaad, shaqo ka culus ma jirto. Waayo mar zaman walba waxaa la eegaa dadka nool baa la eegaa, dadka nool baa la eegaa, cidda loo garqaaday ayaa la eegaa. Markaa shaqadaa culus maadaama haysaan, horta anigu afkii gudiga cadaaladda ku hadlaya, afkii maxkamadda sare ku hadlaya, afkii garsoorka oo dhan ku hadlaya, waxaan idinka mahadnaqaynaa shaqadaa haysaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu aakhira u shaqaysanno iyo inaynu mihinadeenna Ilaahay kaga baqanno. Bashar baynu noo waynu khaldamaynaa, waynu dhaalaana, laakiin inaynaan bareerin. Garsoorihii nebigu sallallahu calayhi wasallam uu ballan qaaday ee yidhi jannadu galaya inaan kuwaa beegsanno. Cali Maxamed Xuseen, Zab TV, Hargeysa.